Wakan ayaa toga Bernardo. Voidin ayaa ciyaaraya markan Aguero waa ka horeeyay Meras. Voidin! Aguero! Gol sete! Gol kun! Gol e kun Aguero! City goal, Chelsea ever, Allah, El Kun Agüero, City ayaa bilowday goolkii hore ee ciyaarta, Joaquin Voidin, Voidin ayaa jeeyay u dhabaasay Agüero, El Kun Agüero, Voidin u baasay kun, boom! Kun Agüero! Argentina, Argentina kala ku day! Iyaga isfahmayay Agüero! Ayaa ka dhaliyay saaxiibkiisa isku wadanka yihiin! Weli Caballero! City ayaana dhiiggii ugu horeysay ku daadisay Wembley Stadium! Community Shield-guna ma laha laga yaabaa in dib loogu soo celin doono magaalada Manchester oo ay markii ugu dambeysay qaaday United iskuna qaaday Premier League! Iyo Community Shield-gu ayaantan koobkan waxaa qaaday kooxda FA ku soo qaada tan iyo United oo 2023 isku qaaday labada koob. City waa bilowday Agüero ayaana goolka hore ciyaartu dhaliyay. Kun Agüero waa bilowday xilli ciyaareedkiisa. City ayaa u muuqata wali waxan wax laga qaban karin. City goal Bewever. Agüero ayaana dhaliyay galabta goolkiisii 200aad ee Manchester City. 146 gool wuxuu ku dhaliyay lugta midig, halka bidix uu ku dhaliyay 35. 19 wuxuu ku dhaliyay madax, 181 gool wuxuu ka dhaliyay diilinta ganaaxa, halka banaanku ka toogtay 19 gool oo kii galabta ku jiro. Waxa uu sidaa ku dhaliyay galabta goolkiisii 200aad El Kun Agüero. Kun Agüero sidaa wuxuu galabta ku joogaa goolkiisii 200aad ee Manchester City. 200 gool la shaki, Agüero waa laacibka ugu fiicnaa taariikhda ay soo maray kooxda Manchester City. Waa goolarihii ugu fiicnaa ee Manchester City soo maray taariikhda. 200 gool waa wax weyn. Ma haysan kartid galabta cimaamada ninka la yiraahdo Agüero. Waxba haysan galabta garabka ku saarnaan Agüero. Waxaan ka xusanaa goolal fara badan oo maanta uu qayb ka yahay goolkiisa 200aad. Agüero waxa uu kiciyay City. Agüero El Kun. Kumin shildiga galabtu sidan buu ku soo afjarmayo maalin kale iyo koob kale, maalin kale iyo koob kale. City ayaa galabta noqotay kooxda ku guuleysatay koobka Kumin shildiga. Chelsea bayna ku raaxaysteeno runta. Marka laga hadlo Chelsea, galabtu waxba kama qaban karin kuwa kane City. Wax ay ka qaban kartay ma jirin galabta. Zari, Zari wali haysi soo adkaayo meeshaan beeb wixii xidig uu soo dhoobay ya Zari. Waa kan guuldaradii ugu horeysay ee ciyaar caalami baa galabta ku bilaabatay oo waxaa lagu garaacay Community Shield-ga. Inkastoo Chelsea rag qaar ay ka maqan yihiin sida Aiden iyo Kartua, William oo isagu xataa badal lagu keenay mooyaane, Man City baana ku guuleystay Community Shield-gu. عدان شقي ديارو يهي ستيا عدان كمال داري ملوغو تغي زاري ماني هدي زاري يالا كينا حتى ستي ملوغو تغي مغار زاري يالا هلا كينا حتى مغار ملوغو تغي عدان عدان بريمير ليغ مغار ملوغو يماني وريا قوش هلسك باشو وريا قوش قوش دعدوها ديلين تو ماشي برا فاكتس لغو باشو قيد واكن كاو كيبان لغو دوسيني يا كومين شلدك وحاق عمتو كونيك يا كامبون باب قدالك وبناكو كفيرين يا haye asagu iyo Dinio. Oh, City ayaa noqotay Kumin Shield-ga sanadkan, iyagoo sanadkii hore qaaday Premier League. Sanadkan Kumin Shield-ga way ku darsadeen Captain Kombon iyo Dinio ayaa isla ruuxay geedko, markana kun baa loo dhiibayaa. Asagu ayaa 2 gool maanta dhaliyo. Oh, oh, kun, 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 Agüero isaguna markii uu ruuxayayo. Agüero waa ninka Caballero 2 gool kala soo dhaafiyay. Markana bravo, waa bravo isagu, waa qatar. Markana John Stones ya rag kalaba isugu dhidhiibaya koobka Ikay. Egelan ku day Agu ninka la yiraahdo Stones iyo Welka ayaa iyanu markooda ruuxaya koobka. Waan arki doonaa haddii City ay ka soo bixi doonto inkaarta koobkan.
وان أركي دونا هذه السنة كان ستة إجمن دونتو لابد إنكاره هرتالا هل إنكار ما أنت بصوت بيرتي إنكار تاس أو أكحل كومين شيل دقو قادة هريال ما قادة سنة تحيقا إنكار تهرنا وحي هيد هريال كإقلان السنة دا نسكي يكوح قادة مجرد تن إمود دير لابد إنكارو هذه جبيان والله ريكور أو ماجستر ويالا إن كوح أي كومين شيل دقو حدو كلا قادة sanadka ku xigo hadda bilaaban ay horyaalku qaado manchester united kooxdu ugu dambeysay 2012 iyo 2013 kii bayayeen in horyaalka la qaado laba sano isku xigtana manchester united sameeyay 2018 waliba city maanta wuxuu jibiyeen rekordkii manchester united maxayelay 4 sano u dambeeyay koob community shield uu xaqaadanayay kooxa fa cup ka soo qaada laakiin sanadkan city oo horyaalka soo qaaday ayaa qof u qaaday taas wuxuu ka dhigantahay marka city waxay soo afjartay أفر سنة من شلد يقول أي قادني كوحا إفقا في السوق هذا أو ريال كو السوق هذا لقى قادي كوحا يقول دم بيسي مركا لقى رأي بعاوة أو هريال كا إنتي سوق هذا كو من شلد يقول درسة مانشستر بيه دي لباكو الثمان إيا سدح دي بيعي كون قلاب تواعي ما مدنا لباكوال أيونا كو حكا ليه نكان ستي أيانا كو قولي ستي كوبكا وانواكي دونا ستي عيار تيدو كو هريس بريمير ليغو سوبرسن ريبا سوغيا ما أنت واحد أحد إذا كان هو أرسنال لبس سوبر ساندي بأو سهرة سيتي دربا مهرس أيا كوكي غوري لغاضي كوحدة مانشستر سيتي رياض أيا كوكي غوري لغاضي كوحدة سيتي أيا كوكي غوري لغاضي كوحدة